Saladin Cuqaal ugaasiyay wax garad fara badan oo ka mid ahaa ergadii nabadeynta beelaha ku dagaalamay deegaanada Ceelofween u joogay muddooyinka ugu dambeeyay magaalada Ceelofween ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta baaq nabadeed iyo farxin adag u diray beelaha dagaaladu shalay ku dhaxmareen deegaanka Ceeriyan oo ka tirsan degmada Ceergaabe ee gobolka Sanaag dhamaanba waxay xubnahani muujiyeen sida ay uga wada siman yihiin inay ka wada xun yihiin dhamaanba ergada nabadeynta Ceelofween oo isku duubay dhacdadaas foosh xun ee ka dhacday deegaankaasi sidoo kale waxay farxin adag u direen xukuumadda Soomaaliland farintaas oo ahayd inay xukuumadu ka waajib qaadato cid kasto khalkhal gelinaysa amaanka iyo xasiloonida deegaanadaas iyagoo amuuraas ka hadlayna waxay yidhaahdeen dhanahay ergadii joogtii Ceelofween ee ka garnaqsay beelihii walaalaha ee colaadda ay ku dhex martay ee gobolka Sanaag waxaan halkan maanta baaq nabadgelyo aan uga dirannaa meelaha walaalaha ah ee uu shalay ay ku dhex martay ee meesha la yidhaahdo Ceeriyan colaaddu ay ku dhex martay ee dhimashada iyo dhaawacuba uu ka yimid waxaan uleenahay marka ugu horreysa intii ku dhimatay ilaahay ha u naxariisto naxariistana ka waraabiyo intii ay ka baxeenna samiriyey baana ka siiyo cawd khayr qablana ha siiyo ergadani imika waxay halkeen fadhiday ilaa 7-10 habeen runtii arrimuhuna si wanaagsan ayay ugu socdaan sidaa laga dhawaajiyey labada geesood waa u dhegan ognaadeen xukuumadduna si waasay bay u agaasimtay arrinkaasi meel waasay bu marayaa naxdin iyo agagax weeyaan iyadoo muxuu ahaa tii hore la wado inuu haddana muxuu ahaayee meel kaloo dee aan ka fogay markii muxuu ahaayey wax laga rido taasi waxa weeyaan dhibteeday leedahay ha la joojiyo waxaan leenahay weliba waa bilamar baan leenahay weliba haddaanu nahay salaadiintii anagu Sanaag waxa maanta baawarka wata oo inoo yimi oo aynu kalsooni siinaynaa aanu ku soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag dadka nabadda wada sida salaadiinta iyo shuyuukhda iyo boqorada iyo nuqaasha iyo waxgaradka ka yimi galbeed waxa weeyaan way noo soo gurmadeen wixii ugu aynu qaban weynay oo haddeerto aynu qabsamarayay nala qabanayaan oo u soo diyaargaroobeen waxaanu ku soo dhawaynaynaa inay gacmo furan aynu ugu dhiibno nabadgelyada si ay noola shaqeeyaan nabadgelyadeennan u taageeraan ilaahayna hala qabto waxaan baaq dheer u diraynaa labada beelood ee walaalaha iyadoo hawshii hore gacanta lagu hayo ka keenay kibshada iyo dhibaatada dhimashada iyo dhaawaca leh meesha la yidhaaho Ceeriyan oo gobolka Sanaag ku dhow waxaan leenahay walaalayaal ayagoo tii hore gacanta lagu hayo tudameyna keentaan waa xaaraan waxaanu idinku baaqaynaa halkaa ku joojiya tallaabada baha qaadina cid allaale ciddii u hogaansami weyde ee baaqa nabadeed iyo nidaamka nabadeed ee Ceelofween iyo gobolka Sanaag laga wado u hogaansami weyda ama dhibaato keenta waxa laga qaadi doonaa tallaabo bira oo ay u joogto ciidamadii iyo dowladdii waxaanu ciidamada iyo dowladdan ugu baaqaynaa inay tallaabada iyadoo tii hore gacanta lagu hayo ka gabatay in tallaabo gacan bira lagu qabto oonay halkaa dhaafin waxaanu baaq nabadeed u direynaa oo xoogan shaqaaqadii ka dhacdayto shalay meesha la yahay Ceeriyan ee labada beelood oo walaalahay ku dagaalameen ee dhibashadii dhaawacuba ka dhacay baanu baaq nabadeed u direynaa waxaanu u qabannay inaanu baaq nabadeed aanu u dirno shaqaaqada yar shalayta halkaa ka dhacday ee dilku ka mid yahay saddexdanna ku dhinteen kuwo kalena ku dhaawacmeen waxaanu ilaahay uga baryaynaa kuwa dhintay in ilaahay u naxariisto kuwa dhaawacana in alla bogsiiyo subxaanahu watacaalaa waxaanu leenahay beelaha arrintaas dib ugu ruqaansaday colaad wiil baa ku dhashay wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho colaadda halkaa lagu joojiyo waa ka xunnahay iyadoo xaajadii loo fadhiyo inay meel kale ka farbunto waxaanu leenahay waanu ku celcelinaynaa nabadgelyada iyadaa bini-aadamku ku nool laakiin iyadu waxba kuma aha xukuumaddana waxaa lagu baaqaynaa inay kaalinteeda ka qaadato oo ay gacan bira ku qabato oo ay labada beelood ee walaalaha halkaa shaqaaya dagaalku ku dhex maray inay si fiican gacanta ugu qabato oo gacan bira ku qabato ayaanu ka rajaynaynaa xoogna saarto inta la isku soo gaarayo Axmed Mursal Askar Star TV Ceelofween.